ميسي حتى ترى عشان ما تشوك تادو قبدا إن هذا رواية يبروحي فكر كان أخي قد روسي والله ما قد دقيقة يقبطه ما هو عادي تايم ميشان دقيقة اللي لك سعين هذا ما دوك بوما بضي يبا وحوه يعني وين دبستي محوها يسمع فلي أنا قوح أن أمسنا هاي إن أنا قوص سلمان اللان أه ودهين وقربية وصود إن على البلاش هذا طوى يحن تهي بالسلمان لك وحا كسي حن تحمر ما يقرطي كان وحن أمسنا هاي oo aan qaba ina Soomaaliland ahaano calankeedaas uu tagnaado laakiin wixii gudaheena ah aan hagaajino ha dulmi badan waa ka jira ee dastuurkani uu qaldan yahay xayaala badan la hagaajin karo isinta Soomaaliland nala leh ee nala qaybsan karto nala qaybsan karto ayaa buuxda laakiin xamar maya meesha aan ku dhimanayo anigu waan ogaa meeshan dameer bakhti ku noqonayna waan ogaa way aragna waanahay afkigan ma duuni wax badan in ka soo baxaan Soomaaliland baanahay Soomaaliland baan hagaajisaneena ixtiraafkan Ilaahay baa haya mar un boon iska heli doona laakiin in la hagaajiyo gudaheena oo aan gudaheena Soomaaliland aan saqlan ka saarno dad baa imka Soomaaliland isasiyay Soomaaliland dal baanahay dad kale Soomaaliland u jiida xayal badan baa yaala dulmi badan baa yaala ما فهمتي دول ميجاس وحقبلا من دستور كنا سومالين دستور كنا سومالين هدير لفرو سومالين انت نلاه وين لقيب سنكرتا سومالين نول بلكي سهويو يو وحكوي هاي بفرق وان سبباين يا اما كحمر باليس كلي نول بقوف كي سو تجي دي نول بديجان كي سو تجي حيدي ده نحن سومالين ماذا ماشي كل بده هلا يو ماشي هل ربع حمر كله يقول دفتر تبني نيدي منايان أي أنا وقرا لكن مين الدمير بختي كان قنايا والدميس كي ويديني هذا الماشي كله عند يرين يو أنا خلوه السمال الله لكن السمال الله وحبذا باخلدن وحبذا باخلدن وكل علينا الدستور كانوا نكبل لام خلط كا هذا رنا سحن كنا يربى نهجاج سنينا ومحوها ونسكو إيمانينا سمال الله باشريسا دتك سمال الله لهنا دستور كالوفريا سمال الله ولا هجاجنيه سمالن طريق اللي حبي كل طريق الدم كل حتى طريق الله لكن عالم كاس سمال الله أنا موسم عارق بانكو هاي ولما مد عارق بانكو هاي لكن قرن ما ضيده وانقر حق وانقر حق ماشي عن كل من عينا هذا هالكسنة اللي كنت جاية قف قف البو أغلى نو قرن يا مال عند مير بختي كان قونا يا ذر أنا قمر لكن مال عند ذر لين تكن قونا يو وسمالنا سمالنا هنا والله وي وما سطعي فني وين مغنت بالمرينا يا warba labadaan nin ee gade biirsi iyo waxaan seenayaa iyo yen ka dhulbaante raan waan siyaasi oo isagu dhulbaante ka soo jeeda khaatumo bal iyagana fikirkooda aanu si deyno kadib aan dadayaashii dib ugu celiyo bal abdullahi iyo salaaban iyo sama falaba wala caawa jilba culus tibaatiba jilba culus tibaatiba caawa bashaashada 10 ku gaarsiya sheer tarabalay 100 gaarsiya walba sheer garay aniga dadkii daawanaya wasii موضوع عدد بدنا نقول فائدة يوينو شهر قرية بال ورشاشة ده قراعة بلوتا دادك شاشة ده نو قراعة ده ورشاشة ده قراعة قراعة هو وحن كوري ميشا والله فكر ديقو قراعة شاشة ده دود دنيوا دود غيما بدري إركي جاية إركي جاية دي قولك وام حيوا روف ها قراعة شاشة ده ها إن هذا الولي باللي شانو سان كوسو عليو أنا كاردو بحطة سي أران بلوا يه سيدا كل ده اسكو هوبر راي اي نمن هورا لبس سؤالات ويديو نا سير قد قلان ربي بلسي واي سي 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 عوان سو ده قرسين يعني ولي بوا كدر قيا لكن إذن كون وقت يساسيا من كلا يرادو رانو ما تشوكتا وارانو ميو مغي سول إيه إس إس سي نين مانت ديجان كيسي أو تشانا يا
oo kuugu deegaankiisa aniga isku filaysinay khayraadkiisa dadkayga anaa qaana aniga horumar iyo waxa weey isgaarsiinaya mustaqbal iyo wixii markaa aniga oo orqadan deegaankayga aniga ka masuul aniga iskale aniga isku turanaya waxayga aniga isku cunaya aniga isku filaysinaya dadir waxa ku dhalinaa ma jiro maamul goboleed kasta oo waxa weey maamulana waqf wixii saagaajisanaya oo deegaankiisa isagu tashanaya oo sida hadba idinku aad u sameysateen imika maamulka Soomaaliland waa dastuur idinku aad sameysateen yes ee madaxweynihii waa idinkii waxa weey wasiirka arrimaha gudaha inaad irkii buu ka dhigtay kiimaari waxaan yara dareemayaa in doodayaashii kaftanka halkan caa waxay nala jooga ee ninka saleeban oo ah doodayaashii waaweynaa ee siyaasiinta ee rubacdaaga ahaa samafale waa kadalik ninka cabdullaahi marka hablaha waxaan u maleynayaa caawa dhalinyaradii aanu soo ula hadlaynay way ka yar adagtay hadda waa faahfaahsanayn ba maya de waxa diideysa wax ilaanta walaal ku sameeyay waxa ka hadlayaa oo waxa doonaya hadda wax dhalinyar ma inaan sheegin ma inaan caayin waa wax waaqic u jira inuu ka hadlayo waxa sheegaya eeg adigoo hadalkaagi saxan yahay hadra af suuqiga ka saar oo suugaamee waad fahantay soo ba dowral waan ku faahfaahay ahmed sakiye imika wixii waaqacay imika waxa jira marka aad ku nooshaytay qof waaqac ku nool kuma dhibayo hadalkii laakiin hadaynu dhalanteed ka sheekeynayno oo imika SSC maamul goboleed baan waaqana masuuqdiba ma aha walaal waa wax jira si daway ee hadda ahmed sakiye inaannu waxa way wixii runta iska indha saarno oo wixii xaruunkii hadba jiraan ugu keenayno wax way magac kale u bixinno way fududahay laakiin reality gu saaxib sida ma aha anu waxaan qabaa doodahan inay ku wada doodeyno oo dhan sida saxda ah inay maanta naga khuseeyso nimankeenii la isku oran jiray waqooyiga Soomaaliya ee hadda waxa weey qaaday dhabada federalismka ee ay hooyada ka tahay SSC Khaatumo ee laantuna ay sidaaba ku dhisan tahay ee u listeenay on the way soo tahay inaynu ka shaqeyno inaga oo dhalinyaro iyo aqoonyahan ka soo kala jeeda saddexda maamul ee waqooyiga Soomaaliya ka dhisan inaynu ka shaqeyno sidii aanu uga shaqeyn lahayn nabadeena dadkeenu isku dhex socon lahaa aanu noqon lahayn dad ku nool waxa weey waaqaca aanu wixii cadaw weyn soo dhexgalay sidii argagixisi waxaanu uga shaqeynay laakiin maanta inaynu ku doodno warniyo Khaatumo inaga mid baa tihiin soo nimankii samaroon beesha gadabursi oo listeeday dastuur baanu idin furayna it is too late waa saacad dhacday yaani ma jiro qof teedhi yar isku garab joogaya ee awdal istaadimka dhalinyarada waxa weey gobolka awdal joogaa de hada dhalinyarada ma joogto waxa weey the system koog iyo hawlahooga u kaba qaateenay waa dhalinyaro system ku tababaray su'aal baan ku weydiinayaa lishanow uma baahna xataa inaad adigu wax u sheegto su'aal baan ku weydiinayaa dooda dadku qabaan caafimaadka qaba waxa la leeyahay 60 sano oo Soomaaliya safar iyo 60 sano beesha gadabirsi la yiraahdaa waligood yaalood madaxweyne ka bay noqon Soomaaliya waxa kaloo la leeyahay hal mar bay soo taageen jagada madaxweynaha barasho Ismaaciil Sabatar boo ahaa halka marna isaga hal cod boo helay codkaasna waa markuu asagu isu codeynay hal qof oo kale uma codeyn baarlamaanka kana mala 4 mise 5 baal ayay ku leeyeen beesha gadabirsi adigu reeraha Isaaq waaba laga yaabaa ninka Isaaqna uu yiraahdo meesha xildhibaano badan waan ku leeyahay ra'iisul wasaare ku xigeenna waan ku leeyahay madaxweynaha ku dooranayo waaba suuragal laakiin dhulbahantana waa laga yaabaa inay daarood ma raacan idaada anagu daarood baan u nahay oo daarood dabada ka galaan adigu gadabirsi ahaan maxaa soo midnimo Soomaaliyeed kugu jira ee dana suur akhsara ka bax kolay daahidkana waa ku gaaro xataa in xildhibaanadii beesha gadabursi ama gobolka awd labaad ka been sheegto shan iyo waxaad ku sheegtay ee total gobolka awd labaad tan baan ka jooga 27 samaroon iyo hoo ee 8 durada waa 8 beesha ciisa exactly taas waa taasi ee Soomaaliya dowlad maanta jirta oo loodo karo waa Soomaali oo waxa weeyde si sax ah u dhisan oo qaabka federalismka awd labaad ee horta 30 kamida degoon ugu soo baxay adigu aad ka ahayd sida caadiga ah beeshi samroona sawir baad la gashay oo sida saxda ah marka aad ka hadlayso waxa weeyaan in dhinaca xildhibaanada waxba isma dheerin waxna fulis ma dheerin xaalad kaga sugan tahay un baan ba kaga suganahay waa sida caadiga ah laakiin marka aad wax istul marinaysaan aad rabtaan aad sir badisaan aad tamac iska dhigtaan baad jeceshin qaabka inaad u hadashaan laakiin sida caadiga ah waa 20 ku noqon koora laakiin siyaasi baa too kaama qarsoona laakiin waa istul marnayaa dhe niyahow waa too late sida caadiga ah ku noqosho iyo Soomaaliya cid tagaysaana wax jira ma aha
awdal sideedaas ay haanaysaa gobolka awdal laakiin waxaan dhisanayaa maamul tabdi ka sidaada dekedahayga iyo waxa way khayraadkayga dhisanayaa waxa weyn madaxweynaan dhisanayaa samaysanayaa saddex xisbi sidaadaas oo Faisal iyo waxa weeyaan een yadeecira iyo Muuse Biixi baan samaysanayaa oo kale jawi caaykaasiya waxaan rabaa boorama ilaa bedelsiira gaariga waxa weeyaan halkan ka dirsaday Emir Shindiska ama BNF ga inaan toos ila loo yacdo ugu xidho samro qoro uu aqoontiyo fadhidaba inima wadeejinay roo academica wallahi billahi tallahi gobolka awdal dalbu kaliya noqon kara halkan Djibouti buu had kale leeyahay halkan Ethiopia buu had kale leeyahay dadkiiguna waa dad u soo jeeda halka ka dawladnimo dad years baan dusha kugu siday walaalo waxa weey aan kula joogay waad ogtahay qaabka aad u dhaqanto exactly today waxaan ogsoonahay xaaladda meesha yaala oo reeri waxa weeyaan waxaanu dhabada saarnay wuqooyi ay dhabada saartay oo waliba la oran doona hooyadii wuqooyi ee hooyadii federalism-ka gobolada wuqooyi khaatumo ssc oo salaan aanu taagnaa anaga danay audit state oo ah waxa weeyaan system-kii koowaad ee si toos ah uga hirgala wuqooyiga Soomaaliya oo maanta fardhiya iyo Muuse Biixi waa labanino sheema wuxoogay waxba jiniyado iyo qaam iyo raam dheer ninka la yiraahdo ee waxa weeyaan hadii ay beedankeeda leeyahay fardhiya maanta igadii waxa uu saa loo gabi gaysay bawlo waxa weey shumaaxay sharaf iyo karaamo Allah siiya oo de waayo dariiq fiican bay noo horseedeen sidaas leeg dhalinyaradii gobolka awdal oo systemku arbiye xataa uma baahneen inuu xusheegto ardaygii TDRS joogay uu soo qalin jibinayaa waa jooga waa fikraya wariya hatta kastamadii si yara dhalinyar kale lagu soo durugo beelaha kala waa yaaban yahay saas uu eegaya maanta waa gaashaan qaad jibigo dhan waa la socdaa wuxuuna fahansanayn ma jiro markaan iyahow khair Allah haydin siiyay aan waxan qabaa in dood qurux badan ino taalo oo ah inaga oo niman isku deegaana oo waxa weey hadee ninka la yiraahdo general oo Suleyman oo waliba hadee sida lagu bunbunay arkaya sharaf iyo karaamo ku hayo sida la asligeed waxa uu niragii xaashan in liban ka xistiyay waa xume iyo yaabo waliba sida nimankaas ay ku sharafayaan ay ku leeyeen waan nacab qariyo lagu balaadhinayo laftigay gumbilgii sharaf ku siinaya saaxiibo do saafiyo noota laba jira doodo noota laay waxay tahay dhalinyaradii harti la soo qabto aynu ka shaqeyno inaga oo waxa weeye samarona idinka oo waxa weeye maamulkaas oo deebidankeeda leeyahay anaga oo dirsteeda idinka oo maamulkaasi Soomaaliland nimankaasi SSC khaatubo oo maanta ba dhisana inaynu ka shaqeyno qaabkeenu isaga difaaci lahayn wixii nagu soo dhaxdhoomanay Ethiopia iyo qurun iyo qashin iyo waxa weeye argagixisale waa dood ino taala oo hufan oo dadkeena deegaanada inay anfacaysa laakiin maanta hadaynu ka sheekeyno wax dib inoo celinaya awdulay si joog khaatumay soo noqo waxa si ma jiro xildhibaanada saddexda laakiin aanay haa kala nin dhalinyaraaba tawan ku ixtiraamaya raano sharaf haya taad inaan reeyo xad gudbin reer ma caayil reeroo dhan sharaf fiileeyeen isaaq oo reer landheera gobo sharaf loo Soomaaliyeed raayir dinood dajidamay inaan ruuxbadi hoos dhigaysay ka daynaadeer xamiisiin oo sultaan way si daynaadeero ninka la yiraahdo raan muraw maqayaan u maleenaya waxaan siin doonaa Cabdullaahi waa raan dhex ugu qabtaniyo fanyay ma joogtaa war salaamu alaykum orod ma santahay xagar boorlana soo qabay soo qabo kula axmed owe suxufi maray awdal baa tahay adigu fadka fadki weeyaan baa ah war wuxuu gaamiyihii dhanaay iyad waa la tahay axmed owe oo kirsi ku soo dhaw waxaan hayaa hadba ku salaamay soo dhaw lan dheere yaa hadaba salaamay fariin wa salaamay xagar soo qabo xagar waayahay inteena kala wan joogi doonaa bal salaam baa si in Cabdullaahi soo dhawow salaamana siiyo kadib markaan iska fasaxno odiga ixtiraamka badal xagar waa kii warwaren iyo wadkeed iyo badmahayo waqti badmahayo wadkeed tiriya dhamaan wad salaamaya ninka liishaana waxa la yiraahdaa sidaa ama karaama ku haya qof kasta oo halka ku jira karaama waxa yiraahdaa karaama ku kuma hayo doodo umba midna waa dood local ah midna waa dood international anigu dood ay halka ka socotay hal nin umba dood isfahanay oo halka aan dhigay iyo halka ka hadlay fahmay oo isla ka hadlay laakiin inta kale waxa weeye wixii Soomaaliland ka qaldan iyo Reebal baa waxa la yiraahdaa Reebal baa waxa haystay waa iska dood local taasi
وعن كوكري ولكن كتبني من سومالي لا وحي لا وحي حضر يا لايك إن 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 أمضى وحلو هي هي تسيستك سومالي لا كتير هو أمضى حتى يتيس مرار هي حتى يتيبو بحن تبع وحوقوه دي وحقوه دقال لما يسوح لك يسرين بنا عارس حين دقال كلا ساعدنا وها دقال حق الراح كلمة كبورة ما لو هي أنا ومن حق الراعي سامي قدلك هي اللي يقاب كحلوك يسرين يعني إساق لا ومضى في اللوك اللي أبو مريا كسي غصي أسي كون نقشة دي دي aan kala leeyahay kala wax ka sheekay loo kala waa dhalinyarada islaa wax aragta dooda aynu ka doodinaan waa afray aan ka wada hadlayna samafar waa dood guud iga samafar baan u maanaya topic aan la fahsiyay oo aan soo saar kaani karo aan Soomaaliya haddii aanu nahay dadka gobolada qoyi taga hadda aniga samaroon iyo israaq iyo rubaanti iyo sikir wasu kimid xeer kasto Soomaaliyadna maxaa ku wax konfur jooga aniga kraamiyo telefoon waya Soomaalidu waa wadaad wadad walaala oo isku dhig waxa la yiraahdo isirka iyey maamuladu waa kala maamuladu fara badan oo madaxweynaha laba inuu kala leeyno systemka siyaasiga ama inuu kala baynbayn intii dowlad Soomaaliyeed bartay laakiin isirku waa Soomaali dadku waa walaalo waa isku dhig meel kala meelay ku kala tagayaan ma jirto Djibouti jooga ee dowlad Djibouti kamida iyo kan ka shaqo jooga iyo kan North Eastern Kenya hoos jooga iyo inta halkan ba maamul hoos fadhiya oo ma Soomaaliyeed is wala walaalo bartay isugu nimaad wax walba waxayna hadii ay timaado qoomiyada la isu dilana Soomaadu dhaawac soo jeesanay asaanta waa tuugud amarka ayuu fahmay laakiin systemka siyaasiga ayay in ku kala baynay inta soo baxday tartay halka waxaan markaa anigu taa raacaya Soomaalida qaarna Griiska ay ka qaateen xornimada qaarna waxa ay ka qaateen dawladda Italiyaanka midnimada timo dawlad Soomaaliba raadiyay shantii bay la helaaba la doonay Ethiopia oo la dagaalamay Kenya oo la isbayn saaray Djibouti waa dogaydona shantii Soomaalida raadiyay oo xidigaha xidigtan ay ka turjumay shantii Soomaaliya wixii oo dhameeyay shurta gelin halka ay maanta taalo dubul noqoshada ah ee sagaalka madaxweynaha Soomaaliya ka jira inuu waliba xaafadii shii madaxweynuhu sameeyay inuu qaar kale soo wada ma inoo damba waa maya taas waa mid Soomaali danuma qodobka aan ku soo noqonaya waxa weeye aan doodeedu ku ekay war gobolada waqooyi beelaha daga ee ay ugu tunka weeyihiin Samaroon iyo Isaaq iyo nimanka harti waqooyi ee loo baahanta iyo singir iyo fashion iyo intaas ku raac degan iyo gabooy qiraha daga isla xadrood uu miisanka weyn ee imka fufka iyo colaada iyo kala kaxeyn systemka Soomaalina ku wado ee kala fufurmay oo gooyay hadii aad xamar la tago in calankeedu uu sama falashito waxa uu yaalla su'aashaas ee halka qaar baa calanka Soomaaliya wax u qaataan Soomaalina ku may waxa loo qoy ogeyo xamar wax yaalla laakiin taf calanka waxay u qaadanayaan marka la doonayo in Soomaalina la qabay marka lama yaalo laakiin xaqiiqada marka aan ku hadlayno xamar maxaa yaala wuxuu ninka samaroon xamar ka yahay wuxuu ninka isaaq ka yahay wuxuu ka dhul baahanta ka yahay wuxuu ka warsan gali ka yahay waa su'aal ma jiraa hadaa tagto maxaad ka noqonaysaa xamar ma jirtaa nidaam Soomaaliyeed oo Soomaali wadadeed wax lagu kabsanayo su'aal baan idii horeysay waxaan ku jiray 4 iyo 6 sanadood oo Soomaaliya jirtay oo in xornimada ka qaadanay gumeystiin haystay oo la midoobay oo dawlad Soomaaliyeed la dhisay oo mid shacab soo martay oo aadan Cabdi Cabdirashiid ahay oo tii military ahayd siyaas baratimin iyo 30kii ka dambeeyay walaaqnaa wali nin ka soo jeeda gobolada oo gabooyada aan madaxweynaha kanow hadda diga tuurtan de wasa tabaha iyo habay noqonaysa hadii aad ka jawaab weydana way ay ku qab way imanaysa marka uu qoyaha ma noo hadlayaa hadda marka isla fahad inaga xintan keenay ila bixigan ku muuqday isaa qabka meesha ka dhaxaysa iyo waxa uu dhawaan ku leeyahay waxa geysi yaalna waa ku leeyahay dadiga saaran dadkan waa ugu yahay in waxa halka yaala isaa qalaantani waa ugu yahay oo waliba ka sii hooseeyso in sa dursi iyo cuf uu yaala waa ugu yahay xamar waxay ku burburtay dowlad Soomaaliye taalaalka waa ugu yahay intaba uu kula ka saray hadaan waxba ku sii tarax tagin ee maqaahiba iga furtaan maqaahiba fadhiyaan dadku ma fadhiyaan oo shaqo ka qabureen laakiin hadaynu tagno xamar waa in isbaraano hayaala maxaad 4 iyo 6 ka sanadood qofri uu qoyay ummada konfureed oo galan weydiin madaxweynaha ka noqday waay waa su'aal ku taal ma iman kartaa imanka oo haddii uu tagnaba waa inuu isku raacno oo inuu heshiis la galo inuu ku noqono ma helayna isagu waxaad u tagaysaa isaga baan necebay isagu waxaad u tagayaa anigu dhubaantaan necebay iyo samroon caadifad baynu ku tagaynaa isagu waxba inoo yaala anigu xaraanishay ma dhawa Soomaaliyeed ma dhawa xamar waxa yaalana waa 4 qabiilo ku loolama wax qaysada halkeysa waxa yaalana waa qabiil Isaaq la yiraahdo wax qaysada
meel kastaana sidaasay tahay oo xaafad baa fadhida nuuca intay tahayna waxba hagaagin maayaan. Marka anigu ninka Somaliland jooga kabakaalay waan isaaq idhaahdee anoo isaaqa eeyadaada xamar baan ku socdaa, waxaan weydiinayaa maxay inoo yeelainoo geenisa adiguna isweydii kasama roono. Laakiin haddaad leedahay war aynu xaafadihiinni kala fadhino oo inta aynu bal helayno wax aynu wada leenay nin walba halkiisa lagu nabadgeliya waa kula qaadanaya anugu taa waana gabaaba. anigu markii laa socoda ka socday raggii meel walba ka xalleeyey ee ugu habaka caddaa ilahaa dagaalkaasi waa gardara iyo xaq daraan ah. tii baana taaganahayd waxaa dulmi oo Hargeysa iyo Burco berigii 1988 dowladii Soomaaliyeed ay madaafiicda dhacaysay waan joogay anugu mujaahidiinteesana ma soo gashay mana waan joogay raggii halkaa ka dagaalamayay baana waan joogay. siday u ekeed iyo dulmigii lagu qaaday mid lamidaba laa socod lagu qaaday dulmi buu ahaa. kumay guulaysan awood, laakiin waxay ku guulaysteen in Ilaahay uu baadilkii halkaa lagu hayay jabiyey. tani marka lagu wado Samaroon iyo Buure mana waa lamid. marka waxa Hargeysa yaalaa ma qurux badna, waxa Xamar yaalaana waa lamid. marka Hargeysa xun oo Xamar baa wanaag yaalaa ninkaygii waa Beenaale kama dhegaysanayo. laakiin waxaan aamini karaa taado qur halkana xumaata halkaasi xumaatee maxaynu yeelaa waa su-aal meesha ku jirta. su-aashaana bal ninka iga jawaabayo kasoo jawaabo 4 iyo 6 sannadood oo Soomaali jirtay waxaa beelaha waqooyi degaa u waaya inay madaxweyne ka noqdaan, bal dooda hal qof oo ka jawaaba 100 meelood baanu ilmiyaadka ka doonnay life iyo meel kastabe bal waxaa laga jawaabo oo jawaabo hela. wasalaam waayahay armiyaan uga jawaabna suldaanka isku dayna su-aashaa hal daqiiqo qof walba waan siinayaa laakiin